ciidamada dowladda ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Bayl, sheegay inay ku soo qabqabteen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgal ka sameeyeen kana fuliyeen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. howlgalkan oo ahaa mid aan sidaasi loo shaacin ayaa ciidamada sheegay in ay ka sameeyeen tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Bay. howlgalkan ayaa sida la sheegay waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Jeneraal Maxamed Sheikh Cabdullaahi Ciiro, waxaana fuliyeen deegaanada kala een dun ed wa adeego Tooswine, Kurteele iyo deegaano kale ku dhow deegaanka Goofgudud Buuray ee gobolka Bay, sidee wararku saakayno xaqiijin. saraakiisha hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen ciidanka xoogga dalka ee gobolka ku soo qabqabteen saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taliyaha qaybta lixdanaad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Maxamed Sheikh Cabdiraxmaan Ciiro oo la hadlay idaacadda ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabqabtay saraakiil ay ka mid yihiin sarkaalkii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Bay, saraakiilka maaliyadda waa sargaalkii maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Bay. Jeneraal Maxamed Sheikh Cabdullaahi waxa uu sheegay in magacyada saraakiilka howlgalka lagu soo qabqabtay ee dib shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonaan. ciidamada dowladda ayaa inta badan howlgallo waxa ay ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin oo simada gobolka Shabeellaha, se waxaana howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacayeen degmada Afgooye ee xarun waa gobolka Shabeellaha Hoose iyo waliba tuulooyin oo simada oo inta badan Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ku qaadaan. faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo xalay ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ku dhex maray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo socday muddo ku dhow 40 daqiiqo sida wararku ay sheegayaan. dagaalkaasi ayaa si gaar ah wax u dhex maray ciidanka milatariga dowladda ee 14 Oktoobar iyo kuwa nabadsugidda Marka, iyagoona isku adeegsaday hubab culus sida ay sheegayaan wararka halkaas aan ka helayno. dadka deegaanka qaarkood oo saakay inoo waramay ayaa dagaalka saameyn ku yeeshay socodka dadka iyo ganacsiga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana ay maqlayeen dhabaqa rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan. khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay kasakaasoo soo kala gaaray ciidanka 14 Oktoobar iyo kuwa nabadsugidda, waxaana halkaasi ku dhintay sida ay wararku saakay simbad u xaqiijiyeen laba askari, halka dhaawacyo isugu jira walow ay caddeyn inta la ogyahay dhimasho khasaaraha ka dhashay weerarka. waa dagaalkii xalay ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dhex maray degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. lama ogo waxa uu salka ku hayay dagaalkii ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in lala xiriiray muran oo kasoo kala dhex maray labada dhinac. mana jiro wax war oo kasoo baxay maamulka degmadaasi iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. ra-iisul wasaaraha dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tagay Puntland iyo Jubbaland. warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa dhegeystayaal. warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iskahorimaad u dhexeeya ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xalay ku dhex maray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. wararka inaga soo gaaraya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo kala taabacsan Cabaas iyo waliba wasiirka amniga maamulka Jubbaland Janan ay xalay isugu dhaceen, sababa ay leeyihiin labadaasi mas-uul, kuwaasoo sheegay inay isku maandhaafeen arrimo la xiriira in hogaaminta ciidamada maamulka Jubbaland ay keentay xadka Soomaaliya iyo Kenya. waxaa la sheegay in labadaasi mas-uul ay si weyn isku maandhaafeen hogaaminta, iyagoona midba midka kale ku cariirinaya in hogaamiye ciidamada halkaasi lagu soo daabulayo. ma jiro wax khasaare kala duwan oo ka dhashay, laakiin wararka qaarkood oo simbe saakeelaysa ayaa sheegaya in labada dhinac ee xalay dagaalantay gudaha Balad Xaawo ku dagaalantayna ay dhaawac ka soo gaareen 5 sargaal oo waa 5 ciidan oo ka mid ah ciidamadii xalay ka wada dagaalamaya labada dhinac. weli war kama soo bixin maamulka gobolka Gedo iyo weliba ciidamadii ku mas-uuliyiinta horkacaya ciidamadaasi xalay dagaalamay, waxaana xadka Soomaaliya iyo Kenya ka taagan muranka ugu xoogganaa, kaasoo Soomaaliya ciidamada dowladda meesha geysay iyo weliba maamulka Jubbaland si ay isku maandhaafsan yihiin.
maamulka gobolka gedo ayaa fariin adag u diray hoggaaminta hoggaanka jubbaland ee cimnaha horkacaya ciidamada laga soo daabulayo xadka kenya iyo waliba soomaaliya gobolka gedo ayaa waxa maalmihii u dambeeyay ka jiray dhibaatooyin xagga ciidanka kuwaasoo la sheegay in dagaal xoogan ay ka baqayaan shacabka ku sugan degmada balad xawo ee gobolka gedo shalay ilaa xalay ilaa habeen hore ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan maamulka jubbaland ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladdu halkaasi ku sugan waxaana la sheegaya in ciidamadii soo dhiibay ka mid ahaayeen ciidamada wasiirka amniga maamulka jubbaland janan kuwaasoo maalmihii u dambeeyay si dalandooriya isugu soo dhiibayay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan mid ka mid ah saraakiishii hoggaaminaysay ciidamada dowladda ee halka ay geystay xadka soomaaliya iyo kenya kana sugan degmada balad xawo ee gobolka gedo oo idaacadda simba ee muqdisho wareysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in ay weli ciidamadii dowladda ahay halkaasi ku sugnaa ay weli soo dhiibayaan maamul uu sheegay inay ka socdaan jubbaland iyo weliba ciidamo ay leeyihiin wasiirka amniga maamulka jubbaland janan waxa kaloo fariin adag u diray maamulka jubbaland iyo xubnaha horkacaya ciidamadan dowladda ciidamada maamulka jubbaland ee lagu soo daabulaya xadka ay wadaagaan soomaaliya iyo kenya waxa wey soomaaliya dhulkeedii horey u gabtay haddana soomaaliya in burburisaba kuwaas waa maxkamadda qaranka la saaraya insha allahu tacaala gacantaana si buuxda loogu qaban doono hadduu ilaahay ciidamadii soo dhiibay halkay ku sugan yihiin hadda ciidamadii soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka oo balad xawo ku sugan yaa gacanta si buuxda ugu hayo waxa weeyaan halkaas ay joogaan waa la qaramayn doonaan ciidankooday ka mid noqon doonaan hadduu ilaahay yidhi wayay kuwa maqan ee maamulka jubbaland ka amar qaatay iyo dowladda kenya oo xuduudka ku sugan oo idinka soo horjeeda maxaad ugu baaqaysaan kuwaas waxaan ugu baaqaynaa nimanna waa niman qabqabliyaal oo siyaasiyiin oo dalka horey u gatay nimanna waa niman ciidan oo dhallinyaro oo maskaxdooda fresh ay tahay kuwaanba waxa weeyaan aniga iyaga kuwaan isu soo dhiibiyo labaatankii soddonkii tobanka waa xiriir la sameeye waa kuwa kale xiriir baan la samaynaynaa laakiin kuwa hadda qaranka gatay oo qabqablayaasha oo sagaashan iyo koobdi hadda lagu celinayo kuwaas waxaan u sheegaynaa meeshaan ku aragnaa ku toobanaynaa wax baaqoon u sheedinayna ma jiraan kuwaas meel bar allaala bartaan ku aragnaa ku toobanaynaa ma garan waayah laakiin ciidanka waxa weeye waa ciidanka nagi waxaan u soo jeedinaynaa inay waxa weeyaan aan lagu daraysanin oo nin dalley ah oo dal khaas ay wata inuusan jaranjaro ku fuulin ciidankooda dowladda federaalka oo balad xawo jooga ay u imaadaan kuwaas intaas arsay kuwii hadda soo dhiibay ay la mid noqdaan balad xawo ay imaadaan ciidankooda ay ka mid noqdaan la qarameeyo kuwa la joogo dhallinyarada ere saasaan ugu baaqaynaa insha allahu tacaala waana rajaynaynaa inay soo dhiibi doonaan ay dowladdooda usoo geli doonaan khayrka badan si kastaba ciidamo kala duwan oo taabacsan maamulka jubbaland oo hoggaamiya janan oo ah wasiirka amniga maamulka jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay isku soo dhiibayeen ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka gedo gaar ahaan degmada balad xawo ee gobolka gedo waxaana shalay ilaa socday ilaa habeen hore in ciidan ka tirsan maamulka jubbaland ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan qaar ka mid ah siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa walaac xooggan ka muujiyey dib soo celinta xiriirka labada dal ee soomaaliya iyo kenya dhanka kalena shacabka ku dhaqan muqdisho ayaa loo diray baaq ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka iyadoo ay weli taagan tahay muranka siyaasadeed ee dowladaha kenya iyo soomaaliya ayaa walaac xooggan waxaa shalay soo baxayay in warar ay sheegayaan in dowladda soomaaliya ay dib u soo celin karto xiriirka ay la lahayd dowladda soomaaliya waa dowladda kenya oo maalmihii u dambeeyey ee khilaaf xooggan oo dhanka siyaasadda iyo weliba arrimo kala duwan ay isku salhayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaana walaac xooggan ka muujiyey dib u soo celinta xiriirka labadaasi dal mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Colonel Gass oona ka mid aha saraakiishii dowladda dhexe ee kacaanka kana mid ah siyaasiyiinta hadda u nugul leh siyaasadda dalka oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimaha ku gadaaman haddii ay dowladda Soomaaliya soo celiso xiriirkii ay la lahayd dowladda Kenya waxa uuna sheegay in ay soo noqon karto dhibaatooyinka weli Kenya ay ku hesho shacabka guud ahaana shacab
shacabka ay kaga sugan yihiin gobolada Soomaaliya gaar ahaan gobolka Jubbooyinka wuxuu sheegay in mar labaad ay soo noqon karto dhibaatooyinka xagga siyaasadda kuwaas oo sheegay in wali ay garab ka helayaan maamulka Jubbaland oo sheegay in uu sheegay gobolka kaliya dowladda Kenya ay ka joogto Soomaaliya danka kale Colonel Gas oo si hadlaya ayaa waxa uu baaqan kale joogsiin u diray shacabka ku dhaqan Muqdisho isagoo sheegay in ciidamada waa arimahan ku gadaaman dawladda Kenya waliba mucaaradka ku shiraya Muqdisho isan wararkooda dhag jilq u siinin howlahooda kale ay ka wataan maadaama dhibaatooyin hor leh u keenin karaan dawladda Kenya iyo mucaaradka Muqdisho ku sugan oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyadoo ciidamada Kenya ay joogaan gudaha Soomaaliya waan ognahay Jubbaland in ay faraha ku hayaan ay degan yihiin Axmed Madobe ay la shaqeeyaan hadii la doho dagaal ka dhana ciidamada Kenya ayaa lagu qaadaya kaas dagaal ma noqon kara si kastaba hadallada isdaba joog ee ka soo yeeraya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka kana ishana ku haya siyaasada dalka ayaa si aad ah u walaac xoogan uga muujinaya in la soo celiyo arrimihii ku gadaamnaa dowladda Kenya oo iyo dowladda Soomaaliya oo xiriirkoodii sida la sheegay in dib loo soo celin doono walow aan isku mandhaafsan yahay ay arrimo ay ka mid tahay in ciidamada dowladda ee ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya ay dib ula soo laabato dowladda Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha dalka iyo wufdi uu hoggaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safar uu ku tagay magaalooyinka Puntland iyo waliba Galmudug
محمد حسين روبلي رئيس الوزراء هادلكا اي وفدي اوغامين ايو ايا ديب اغو صلابتي مغالا دا مقدشو كديب سفر وكاقا يميد مغالا دا غالكا عيه حارون تو قبل كمدو سفر كمدحوين وارس سفر كرئيس الوزراء او كاقا انباحي مقدشو ايو اذي مغالا دا قرو ووحاون او كلو مكة لدول لقا تاي مدحوينها بونت اللان سعيد عبد الله يديني وزير حلبانو يولي مسؤولين كلا او كتر سن مامول كبونت لان يا شعبك ملاقيدا كسوغان هالكاسي وحو كوريستي ارمها يولي ببناء ادمي تنالوشا يو شعبك هالكاسي كوريستي ساقونا سياسيين تا يا قار كميدا حلبانا دي يا مدحوينها باكلا هاللي ارمها دورشوين كدالكا ما داما بونت لان اي سياد وقلاف سنتا هي قدي وصومك عابي الرئيس الوزارة هالدالكا كدب سفرك او كجو غي بونتلان ايو مدح ورئيس الوزراء هادلكا وحو سفر كيسا كوا هادي مامول كا قل مدوك ساقونا روسو مريب عدادو يولي با قال كعيي ديگانو هو سيمادا طول مريب كاسو ايجي اي انا مالمي او دنبيي يه ايو داقال لدي يولي با نباتوين كي كا هور وا نباتوين كا هور لا يسوفو ساري يقل مدوك سيو وكور غلو سفر كيسا يو رئيس الوزراء وحو شليكا غسو قحتمي مقالا ذا قال كعيو إساقو إنتو وجوغي كال كعيو لكل مي حلي بانو ووزيرو إيو وليبا مسوريين كترسان مامولكا قل مدوك أسيغا إيا أحمد عبد كاريا قورقور مدحويناها قل مدوك إساقونا شلي كاقايب غلاي حفلة دا عاري مسار كا ماير كا مقالا ذا قال كعيو إيا ماير كحوغين كا سوونا قدبات هالكا سيكا جيدي تاسي أو ميلا بدن كالدوان تابا نيسا سقوطين كدب شلي أيو مدحوين رئيس الوزراء هادالكا وحو ديب قصو لابتي مقالا دا مقدشو عاصمة دالكا وزير الدولة حفيز كهر رئيس الوزراء هادالكا ايا كور رميا وحيابه اقب صومي رئيس الوزراء انتو كسوغنا مقالو ينكا بونتلان يولي باقل مدو wasaaraha maanta wuxuu kaga soo laabtay caasimada Muqdisho kadib safar shaqo oo ku tagay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ra'iisul wasaaruhu booqashadiisa ama safarkiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Garoowe oo uu kula kulmay muddo halka joogay madaxda dowlad goboleedka oo ugu horeeyay madaxweynuhu iyo madaxweynaha ku xigeenka iyo odayaasha dhaqanka bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ra'iisul wasaaruhu muddo iyo halka joogay wuxuu ka galay wada hadal iyo wada tashiyo arin ku saabsan doorashooyinka dalka oo ah maaragta kamid ah hadafkii koobaad ama qorshayaashii koobaad oo ra'iisul wasaaruhu halka u tagay sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu safarkiisa dib ugu soo noqday Galmudug oo magaalooyin dhowr ah oo ka bilaabay magaalada madaxda Dhuusamareeb kadibna Caabudwaaq Cadaado asagoo ku sii hakaday inta uunan Caabudwaaq gaarin Hurshe kadib cadaadana uga yimid Gaalkacyo oo maanta booqashadiisa ku soo gabagabeeyay intii uu muddada halka uu joogay marka laga tago wada tashiyada ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan uu kala qaadanayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka bulshada halka ku nool waxa uu u kuurgalay ama uu ka qayb qaatay xaaladda nololeed iyo bulsho ee halka ka jira muddadii uu joogayna mashaariic dhowr ah ayuu ra'iisul wasaaruhu qaarna wax maaragtay ka qayb qaatay sida mata airportka magaalada Caabudwaaq iyo mashaariic dhowr ah sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu maanta ka soo kicitimay ama ka soo baxay magaalada Gaalkacyo muddadii halka uu joogay ra'iisul wasaaruhu wuxuu iyada sidoo kale uu la yeeshay kulamo wuxuu ka qayb galay munaasabado muhiim ah oo ay ka mid tahay caleema saarka golaha deegaan ee halka laga yeegleelay dhawaan ra'iisul wasaaruhu wuxuu booqday goobo kala duwan iyo simada dhaqanka qaar kamida qaarna wuxuu kula kulmay halka uu deganaa oo hoygii uu markaa ra'iisul wasaaruhu deganaa booqashada maanta waxay ku soo gabagabowday si nabada wuxuuna yimid caasimada magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay muddo 11 casho oo safar shaqo kadib kaasi wuxuu ahaa wasiir dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo ka waramayay safarkii ra'iisul wasaaraha dalka uu ku toogay Puntland iyo waliba Galmudug maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka hortageen qarax la dhigay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari
magciidan ka booliska Puntland ee gobolka Bari ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafada ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi waxay ku sheegeen inay ku fashileen qarax miino nooca dhulka lagu aasaa ciidanka ayaa miinada lagu aasay xaafad ka tirsan Boosaaso ka soo saaray halkaas oo isla markaana ay ku soo wargeliyeen dadka deegaanka iyagoona markii dambe qarxiyay sida uu sheegay taliyaha gobolka booliska gobolka Bari gaashaanle sare Xuseen Xasan waa gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in xalay howlgallo qorsheysan ay sameeyeen Boosaaso kaasi oo lagu fashiliyay qarax uu tilmaamay in la doonayay in lagu dhibaateeyo saxabkaasi ee shee laga hortagay sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha booliska gobolka Bari in howlgallo kale lagu soo qabqabtay qof badan iyo waxyaabo laga sameeynayo qaraxyo kuwaas oo uu sheegay in taliyaha lagu diyaarinayay gudaha magaaladaasi taliye Xuseen Cali Maxamuud ayaa shacabka magaalada Boosaaso ka dalbaday inay la shaqeeyaan lamaha amniga si looga hortago wax kasta oo keeni karo amni darro dhacda waxaana hadalkiisa intaas ku daray inay sii waday doonaan howlgalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaana xilliyada qaarkood ka dhaca fal amni darro isugu jira weeraro dilal qorsheysan isla markaana waxaana falkaasi inta badan dhabarka u dhigta dagaalamayaasha Al-Shabaab halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho iminkana akhbaaraadka dibadda madaxweyne ku xigeenka la doortay ee Kamala Harris wuxuu carabka ku adkeeyay in baahida loo qabo in la doorto musharaxnimada dimuqraadiyadda Mareykanka ee sanadkan kuwaas oo hormarin doona ajendaha madaxweynaha la doortay Joe Biden Ivanka Trump dhanka kale wuxuu ka digtay in guuldareysiga dib u soo doorashada labada musharax ee xisbiga jamhuuriyadda ay tartanka muhiimka bisha soo aadan ee baabi'in karto guulaha sharciga ee abeed oo laalaha Trump ayaa mar kale weydiisay doona maxkamadda sare kor qaadida natiijada doorashada isagoo sheegay isugu jira soo baxayna Clambris in wax walba waa qatar ku jiraan tartamaha 5ta Janaayo Harris wuxuu sheegay in musharaxiinta dimuqraadiyadda ee John Ossoff iyo Reverend Rafaela Warnock ay hormarin doonaan mudnaanta siyaasadda Biden si kordhinta maalgelinta dugsiyada degmooyinka dakhliga ka hooseeya 15,000 oo canshuuraha iibsashada guryaha in dib u habaynta booliska waxaan u baahan doonaa sharciga si loo meel mariyo ayuu yiri Harris waxaan u baahanahay John iyo waliba Rafael aqalka sanadka Mareykanka kuwani waa waxyeelaha halista ku jira joogitaanka dhanka kale qorshaha Harris ee la joojiyay sababo la xiriira jadwalka codeynta sanadka ee xirmadka gaarka ah ee uu yeelan karo xanuunka COVID-19 isagoo ka hadlayay ka hor Harris Ossoff waxa uu ka digay in jamhuuriyaddiisu ay ka hor tagi doonaan ajendaha maamulka Biden haddii ay ilaaliyaan waa kontroolka sanadka iyagoo isku dayaya barnaamij horumarineed oo kor loogu qaado musharka ugu yar ballaarinta helitaanka daryeelka caafimaadka iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaale waxaan haynaa shaqo aad u fiican oo aan qaban karno Clambris si aan u dhexgalno ama u dhexdhexaadino ciriiriga iyo xanaanada ayuu yiri.